geesood murtida la isku gacansayro حتى تلقوا الرعنتو يقددو حاجة قرويدو لبدا geesood murtida la isku gacansayro karmaqaate abaal gudinayay talahu gaysteene isaga kilkilo dhibkii siigu haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni karmaqaate abaal gudinayay talahu gaysteene isaga kilkilo dhibkii siigu haadinaya godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni ummadeena ninka kala gureegabaya loo dayni hilbahooda ninka gadi jireegabaya loo dayni umaysiga ninka nagu haye gabaya loo dayni ummadeena ninka kala gureegabaya loo dayni hilbahooda ninka gadi jireegabaya loo dayni umaysiga ninka nagu haye gabaya loo dayni kaajada ninka nagu dile weli ka simbeeri hooyada ninka garifaye gabaya loo daynin kaajada ninka nagu dile weli ka simbeerin hooyada ninka garifaye gabaya loo daynin iswada gowrace isku garaabaynin geerida ragga doorbide kumuxuu wada leefay yay galbane ninka kala gureegabaya loo dayni gacalkan iswada gowrace isku garaabaynin geerida ragga doorbide kumuxuu wada leefay yay galbane ninka kala gureegabaya loo dayni gayigeenu waagu dageen gooni isku taagnay engogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay dhurwaagii gawsa xasuulistee boqnaha wada gooyay shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo shacabka inuu gabi ka lulay sow la garan maayo gayigeena waagu dageen gooni isku taagnay engogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay dhurwaagii gawsa xasuulistee boqnaha wada gooyay shawaynta ninka geeri baday sow la garan maayo shacabka inuu gabi ka lulay sow la garan maayo marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyay ee guri walba geesiyo gobana laga dooxay xalaqii gashiga daaqaye gocandhadii keenay ee dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay gayiga xoolaaduu ku furay sow la garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisow la garan maayo
marka gabi indheer garatadii jeer laysugu geeyey ee guri walba geesiyo gobana laga dooxay xalaqii gashiga daaqaye gocankadii keenay ee dadkiisi kala gaasire gacabis weydaartay gayiga xoolaaduu ku furay sow la garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridiisow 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 la garan maayo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان واحد لو برتان إن اللي نقدر دينا برامج جيبوتي توسي حسن دالية وحلينا هاد داودياشنا داونا يا كل بنو بحرنا وحلينا كسر هذا برامج كي جيبوتي توس وحلينا هاد أنت أنا داونا ساعة عاوة توس وجودي تو حلينا هاد برتا يوتيوب مع برتا فيسبوك قدال واحد داون دوتين برتا يوتيوب إنه رالي هالما هذا الكمترو marka waxaan aan caawa barnaamijku yahay barnaamijkii taxanaha xasan sheer xareed waraaga weyn reer Djibouti ee dalka dibadiisa jooga oo kulliba ummadda reer Djibouti u hegan habeen iyo dharaar oo mar waliba ku xiran bulshadiisana la jecel wax wanaagsan inay gaadhaan iyo guul ay ummadda reer Djibouti ay helaan iyo maaragtay madax banaani ummadda reer Djibouti waxa lagu qafaashay dalka Djibouti oo dhibaato aad fara badan ka socoto marka xasan sheer oo kulliba barnaamijkaagu waa barnaamij taxanaa jimcaad kasta ka soo baxa maaragtay Djibouti toos oo ummadda reer Djiboutina iyo hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaan iyo dhammaan Soomaali oo dhan geeskeena ay ku wada xidhan yihiin toos oo habeenka jimcaha ay ku wada sugaan xasan oo bal habeenkaasi waa habeen aad u fiican habeenka jimcaha kulleen waxaan leeyahay jimca wanaagsan ayaan leenahay in wala dadka dibadaha jooga iyo dadka gudaha jooga waxaan leenahay inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo انت حنون كلنا الله حنون كد مقاضي شو احسن برنامج توس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن وان دوهي وان كو سلاميانا dadkana daawanayna waan salaamaya waxaan leenahay iskaraali noqdo dib u dhaca nagu dhacay taas oo keenaysa in taas ay noogu wacan tahay wadanadan kala joogno oo aad u kala fog waa saacaduhuna aad ay u kala dheer yihiin taas baa keenaysa inaan xilli dambe soo galno hadduu ilaahay yidhahdo waan isku dayi doonaa waqtiyada soo socda inaan dadka Djibouti naga daawada ama geeska Afrika naga daawada aan u soo dhaweyno waqtiga oo uga dhigno waqti munaasiba oo ay daawan karaan iyo programka la socon karaan live la socon karaan inkastoo saad sheegtay xasan oo ay YouTube-ka kala socon karaan gadaal waad salaamantiin baleen intaan daawanaysa soo dhawaada aad baa u mahadsantahay xasan waa kaaga mahadcelinaya kulliga barnaamijkii baan si guud galaynaa jumcahana aad baa ummadda reer Djibouti iyo dhammaan Soomaali oo dhan inta ma aragtay ku xiran barnaamijyada Djibouti toos oo habeenka jimcaha ay dadku xoog ugu xiran yihiin waxa leenahay barnaamijkana kulliba hadduu dib u dhacay dib dhacaasi waxa keenaya amba hawshaasi waxa weeye waa saacadaha dadka dekalaashka ama maaragtay saacaduhu si kala duwan yihiin sida wadannada loo kala joogo ay saacadu kala duwan tahay sidaasna waa ka inuu sharaxay xasan sheekh xareed xasan kulliba su'aalaha haddaan ku soo socdo kulliba dadkuna waxay leeyihiin caawa maxaa jira caawa maxaa laga hadlayaa kulliba waxa weeye waa isweydiin waxaan xasan oo ku weydiinayaa kulliba qasriga ku yaala magaalada Dirdhabe qasrigaasna waxa weeye waa guriga ogaaska waxyaabaha toddobaadkan ka socday iyo siday qisadahan u dhaceen dadka la isku geeyay iyo hawshiisa u dhacday kulliba si wanaagsan adaa isku dul taagaya laakiinse qasrigaasi maxaa ku leedahay ogaaska Dirdhabe ku yaala bal wixii war nooga haysid ummadana kula wadaagaan hadalkaaga iyo maaragtay sida wax u dhigdhigaysid iyo maaragtay dadka wax u soo diyaarsid waa wax wanaagsan ku soco xasan waa horta arrintaasi waa saad sheegaysid oo dadku waxay sugayaan maxaa maantana laga hadli baa laleeyahay dad badan baa soo weydiiyey arrintii codkii ay Fatxi Bukaaco soo saartay ay ahayd hadalkii Ismaaciil Cumar taasi waxaan jeclaysanay inay qofkii ay khuseysay uu joogaa ee arrintaas khuseysay uu nool yahay Fatxi Bukaaco walaashayna way ka hadashay arrintaasi inaan iyaga u dayno iyagaa nagaga roon iyaga inaan u dayno yaan jeclaystay oonan arrintaa ka hadal sababtoo ah dadkii ay khuseysay baa jooga oo ka hadlaya
marka inaan anagu dhex orodno waa laga fiican yahay baan idhi dadkan gaadhsiinaya dad badan baa qoraalay soo diray codadii soo diray una weydiiyo arrintaas bal wax ka sheegay yidhi ka hadla yidhi marka saddexdii qof ay arrintaasi khusaysay waa walaasheen farxiin bukaaco ninka cabdiraxmaan la yidhaha taygis iyo ismaaciil cumar afartaaba khusaysa afartoodaana ka hadlay waan u daynaya saddexdoodaabaa ka hadlay waan u daynaynaa marka waxa weeyaan muxuu ahaa taas markaan ka gudbo su-aashaada haddaan usoo noqdo xasanow waxa weeyaan aqalka ogaaska marka laga soo bilaabo bishan marka laga soo bilaabo salaasadii shalay daraad salaasadii arbacadii iyo khamiistii ama talaadadii ninba siduu yaqaano talaadada ama salaasa ninba siduu yaqaano arbacadii iyo khamiistiiba aqalka maxay ahayday ogaas mustafa aqalkiisa waxa ku sugnaa jufo kamida reerka ciisaha kamida baa ku sugnayd reerka baafuur laba la yidhahday mawaasanka ee madaxweynaha ismaaciil cumar kasoo jeedo iyo ninka maxamed jaamac la yidhahday gaarda republikaanka ciidanka madaxtooyada haysta ayaa ku sugnaa halkaasi aqalka ogaaska waxa halkaasi sawirka aad arkaysiinna waa kuwa saddex cisho halkaasi joogeen shir gaara oo hoosaaneedna way la yeesheen ogaaska marka horta dhaqan ciise marka arrin ciise laga hadlayo ogaasku wuxuu ka shaqeeyaa danta ciisuu ka shaqeeyaa maaha siyaasi maaha dowlad maaha siro kala wada maaha danta ciisuu ka shaqeeyaa markuu reer la shiraya ciisena waxa laga shiraa wax dan ciisa laga shiraayo dan gaara ma jirto reer leeyaho laga shiro ma jirto marka tan arrintani waxay kamid tahay waxyaabihii aan ka soo hadalnay xasan oo sheegnay soo bandhignay halkani bil iyo 2 bilood ka hor soo bandhignay sidii garbaciisa dadka loo laayay iyo sidii la xasuuqay waa anaga dadka u soo bandhignay ee tusnay nidhi waa ka dadka sida loo leynayo arka halka laga diyaariyay inay Djibouti ahayd wixii diyaariyay inay ahayd Ismaaciil Cumar iyo afarta reer maadiradii inay ahayd markii dambana dadka la yidhi Ciisa maxay cafar baa samaysay kanoo cafar baa ka soo dhacday la yidhi marka dadkii waxaan soo cadaynay in aqalka ogaaska ay waxyaabihii lagu diyaariyay ku jiray ogaasku uu ku lahaa arrintaasi markii garbaciisa dabinka loo dhigayo si fiican u ogaa wax maaha maram ku jiro anagii hore u soo hadalnay horena u soo sheegnay hadalka aan nidhi waa eed culus hadday beeni ku jirto raggaasi ay yidhahdaan arrintaasi waa been oo baraha bulshada soo fadhiistaan idaacadaha ka hadlaan muxuu ahaa halkan yimaadaan idaacaddaan siinayna ka hadlaan maalin baan siinayna hadday beeninayaan arrintaa oo si kale oo ka duwan u dhigayaan hadday dacwo diganayaan maxkamada way dhigan karaan baan nidhi sababta arrintaasi waa arrin laga maxayday oo cad oo bilaa hadal ahayd inuu aqalka ogaaska uu wax kaga jiray arrintaa garbaciisa baa maxayday dhibaatada xasuuqa ka dhacay si fiican u ogaana halka laga diyaariyay cidda diyaarisay aqalkiisana intii u dambeysay laga diyaariyay maanta haddaba raggani maxay aqalkan ugu soo urureen oo shirka gaarka ula leeyihiin reerka bahfur laba la yidhaahdo ee ciisaha kamida waxay shirka gaarka ula leeyihiin yarkeer ogaaska ay hoos ula lahaayeen shiray saddex isho gujgujuuda meesha ugu hayeen waxay ahayd masiibo kaloo lamida tii garbaciisa ka dhacda la diyaarinaya tii horaa shaqayn weyday ciisii canfartiiba madaxa la isku gelin kari waayey oo maxayday masiibadii la waday baa sidii doonayeen noqon weyday haddaad aragtid bahfur laba habeen kurkursanaysa dee waa masiibo unbay wadaa khayr ay wadaa ma jirto ninkii aan garanaynin dee isagay jirta annagu waan isgaranaynaayo wadada wada daawnay si fiican baan u garanaynaa haddaad aragtid bahfur laba habeen kurkursanaysa dhuqdhuqsanaysa haddaad aragtid masiibay maleegaysaa oo masiibo unbay wadaa marka waxaan leenahay warwardiiqow yarkeer ogaaska ciisaha ka qabsadaan leenahay xasanow wardiiqa fariin baan u diraynaa war waxaan leenahay yarkeer ogaaska ciisaha ka qabsada inuu dabni gelin inay raggani dabni gelin raggaasi khayr ma wadaan waa sekatuurood arkaysid midigta waxa ka jooga ogaaska dhexda ku jira waa sekatuure kani bidixda ka joogana waa ku cilmi la yidhaahdo oo gegada ariga loo xiday inuu neefkii soo galay neef ka baxaya 200 ka qaato waa xaaraan caadiyaba waxa loo sameeyeyba iyo dhac caadiyaba neef soo galay gegada ariga lagu iibiyo ka baxayana 200 buu ka qaadaya shirkadu yahay ma jirto Ismaaciil in adeerkiin baa u sameeyay waa tugnimo iska cad oo meelba loogu soo gaban weeyaan waxa loo sameeyay marka waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan marka waxaan leenahay yarka meeshani shirkani waxa loo fadhiyay xasano waxa saddexda cisho aqalka ogaaska loo fadhiyay waxa la maleegayay masiibada la maleegayana waxa loo maleegayaan waa ciise war waan u sheegaynaa war ciise wax arka waa kaas waxaan sheegaynay masiiba halka la maleegayay masiibadana ma dheero mar dhow way soo bixi waa sidii tii garbaciisa niligu maleegayn baa imikana mid kale nilii maleegaya ogaadaan leenahay waxa sheekadan yarkeeda ogaaska xaaraanta la baray ee lacagtii Djibouti laga soo xado loo keenay lagu daldalayo war meesha waxa kuma ay waa yar oo jeebadiisa u shaqaysanaya yarkan yar ee wardiiqa inuu rabishin waxba ogaas ma ahayn uu yahay waxaan ogaas u leenahay oo dadka u gartaan ciidan ka hadlayno yarkan ogaas yahay ma jiray mar haduu xeerka ciisaha uu reer baad sheegaysaa 2 qof oo ciisaha 3 qof oo ciisaha ay yiraahdaan
ogaaska ma naqaana haddeed ma jiro waa karaamadiisi way baaba'day maxay yahay darajadiisi way baaba'day lama aqoonsano waxay ka dhigan tahay madaxweyne lagala noqday maxay yahay doorashadii lagala noqday buu yahay marka lama aqoonsano marka xagga ciisaha ogaasba kama ee 4 qof buu yahay waa nin ay ku shaqaystaan waa lansir doona oo ay bahfur labada ku shaqaystaan ay dhigteen dad dhaba dhigteen marka waxaan leenahay war ciisaha galbeedka ciisaha Itoobiya ciisaha galbeedka ciisaha city waxaan leenahay war ka digtoonaada meesha waxa lagu maleegayay habeen hore dhowrka habeen waxa meesha lagu maleegayay joogtooda la iskugu hayay hoosta la iskaga jiray yarkeeda ogaaska lagu sheegay iyo raggan bahfur labe waa dhibaato iyo maxay nasiibo ciise loo maleegayay wax khayr oo lagu waday iyo waxa ma jiraan dadka waxa loo tuuray ama moolonse ama maxay barbagondo ninba sidoo yaqaano dadka loo tuuray suuqa oo laga dhaadhicinayay inay maxay ahayd u socdeen duco Ismaaciil Umar Baabuke u duceeyo in waxyaabo caynkaas la tuuray waxa kama jiraan ragani waxay wadaani waa masiibay wadaan oo ay u maleegayaan maxay ahayd ciise u maleegayaan cid kale uma maleegaan sababtoo ah halka geeriso dhagax baa lagu dilaayo xagga sheeko lama tagaan waa iska bartay ragga abtiyaala dhagax bay ku dilaan sheeko lama tagaan waxaana kula warwareegaan masiibada waa ciishahan oo rag ciise naga daayay sheekada ay maxay ahayd barteen hadalka jilicsan ay ku barteen marka ogaadan leedahay galbeedow war ogaada shirka aqalka ogaas ka dhacay nasiibaan nagu soo wadaa nasiibaan idin maleegaya waxba kama jiraan shirkaasi oo wax wanaag lagama wadin halka nasiibada laga wadana waa yarka yar ogaaska lagu sheegayo ogaada raggaas uu fudaydinaya in maanta galbeedka maxay ahayd Ismaaciil Umar Djibouti waxa xukumay Itoobiya ma xukumo ninka uu fudaydinaya inay dhib gaadho iyo dhibaato lagu hayo ciisa galbeedka waa yarka yar ogaaska lagu sheegayo ee wardiiq marka wardiiqa waxaan ku xilinaynaa ka qabsada yarka yar inuu dhibaato gelin inuu reeraha nigoor gelin dambi aan dinahayn inuu faraani gelin yarka yar iska qabto qaraar mas'uuliyadda aad ku lahaydeen xeerka ciisaha inaad ku dhawaaqdin weeyaan xasan ka dhex galo xasan kalmad baan ka dhex galayaa oo maadaama oo maaragtay dadkan horta labada nin halka sawirkooga yaalo horta Sagatuuri baan aqaan laakiin ninka kale ma aqaano magaalada waa la iska wada yimid oo waa magaalo maaragtay afarta dhinac laga soo galay saddexaad baa laga soo galay magaalada Djibouti saddexdaad waxa weeye waxa weeye waxa weeye waa Somaliland waxa weeyaan من واحد ويا قليلة من واحد ويا لنا عن مغربتي يوبكي يو عسعالة من واحد ويا لو يعبد صدق هذا ميل بالله سوق على مجال جيبوتي دباتون جيبوتي كفر بدن يوم مدر جيبوتي على حق ريو تذكر حق ريو دمبا صدق هذا ميل وديك سوق عليه مدر جيبوتي واحد نقدين دد ماشي خوك قضومي مركا دباتون كو ستاسي يكوبنا ينحسنوا waxayna dhibaatada keenay waxa weeye waqtigii gobonimada la qaatay dhibaatadaas ummadda reer Djibouti ku socota saddexda ilbaab yaa laga imiday oo dadka laga soo guray oo daaduunku ka imiday dadka dhibaatada ku haya ummadda reer Djibouti marka Sagatuuri Xasan markaa ku weydiiyay Sagatuuri halku ka soo galay arrimahan ogaaska iyo waxaan maanta la isku tagay qasriga maxaan ku leeyahay ogaaska Sagatuuri meeshuu Sagatuuri u maro ومال ما دركتي أنا محل وجهي سكتوري سفع مرة أنا ماله ودري أو ماله ما دركتي ميسيوني خطر يو كتر عددك ما كان سكتوري حسنا والأريد تاسي يو وضياش من سجع كأضيع ماشي أضيع لو كم أركي ما راح سجع يا دتك وط ما يدتك حسنا ودتك ما حوطها سكر النقطة ما كان حوطها هو محمد جامع نيكلا هذا محمد جامع دعانا نيكلا هذا عيدا كإلى هذا مدحتوي لجيبوتي أيا وطا isaga sawiradan qaaday sawiradan arkayna isaga qaaday oo meesha jooga marka isaga in la arko diidana uu ku jira raggan isaga wata marka waxa weeyaan ninkan kale garab fadhiyana waa cilmi baa la raasna waa bahfur labo waa dibitay baa laga dhigay oo xildhibaan baa laga dhigay Djibouti Ismaaciil Umar baa ka dhigay waa ninkan sheegay gegida loo xiray dadka baadhanayay ariga keenay baadhanay ciise ariga keenay baadhanay marka waxa weeyaan muxuu ahaa waxay meesha u tageen waa munaafiqaad xasan waa taleerado bahfur laba laqdaba laga waayay bahfur laba ma haday aad aragtid bahfur laba habeen gurguuranaysa dhuuqsanaysa ay masiibo un bay laaqaysaa wax khayr u socotaa doondoonin khayrba ma jiro xaggooda waa masiibo un bay laaqayaan ma aragtay u socdaan marka waxa baabay maqaamyadii Sheekh Muuse lagu shaqaysanayay baabay Itoobiya marka aqalkan kan yare ogaaska baa noqday xiradii Ciise laga leeyay galbeedka noqotay marka waxaan leenahay war ciiso yarkan yare ogaaskaad ku haysiin haduu meelaha soo mara galbeed hadii qaraar ka qaata meeshanna waxa loo fadhiyay baasha videoga iyo hadalka maanta aan hayno xasan oo taariikhdu noqon doona aqalka ogaaska waxa loo fadhiyay masiiba loo laaqaya loo maleegaya ciisa galbeedka
wixii ka dhacay garba xasuuqi ka dhacay garbaciisa mid u eeg baa la wadaa horeyna rag baa aniga siiyay arrintaasoo yidhi xasano waxbaa la wadaa xaggaasi laakiinse kama hadal bayn markii hore waxaan uga joogsaday horta arrinku horteena baa yimaadaan waa kaa u yimidina waana arkaysiin maanta wax wanaago halkaa laga waday ma jiro masiibaa la maleegayaa waxa weeyaan waxaan leenahay war galbeedka la socda halkii nilaga dilay hadday beri waxan soo gaaraan dhibaatana timaada halkan nilaga dilay waa halkaas aad baa u mahadsantahay xasan waan ka gudbaynaa arrinta qasriga ogaaska waxa u gudbaynaa xasan waxaa jiray jabuuti magaalada jabuuti magaalo madaxda waqti waxaa jiray hadda iminka qoladan ooniyaag la yidhaahdo ay muulalkii iyo meelaha ay safeynayeen waxbaan ku shushubaynaa iyo waxbaan safeynayna ay lahaayeen hadda waxaa lasoo sheegayaa dhibaatooyin fara badan iyo xanuuno badan bal arrintaas xasanoo iyadana isdultaag iyo dhibaatada jabuuti ka dhacday iyo xanuunkaas siduu u saameeyey ummadda waa runtaada xasanow waxa weeyaan jabuuti in gelinaba in 10 sanadoodaba intaa ismaaciil joogaba waddanka biyo la'aan baa ka taagan dalka jabuuti oo biyo la'aantaasi maaha biyo la'aan biyo la waayey biyuhu way yaraadeen waa run ceelashii biyaha laga soo dhurayay way yaraadeen xaggan ku yaalay duuda iyo ku yaalay dameerjoog iyo way yaraadeen waxa weeyaan dowladii wuxuu waa dowlad ummadba u talay dowladda u fikirtaa dowlad marka lagu yidhi wasiir la sameeyey madaxweyne la sameeyey looma dhigin meesha sawir iyana sacab president layska ohiyo cirkaa laga soo doortay iyo dhulkaa laga soo saaray iyo wixii maaha sheekada waa inay u fikiraan waa shirkad waddanku waa shirkad oo kale unbu lamid yahay waa inaad u fikirtid inay meeshani joogsan ay shaqayso inay dadkan helaan mas-uuliyaddii lagu xil saaray wixii oo dhan marka biyuhu way yaraadeen markay biyuhu yaraadeen inaa loo fikirayd meel kale sidii biyo looga keeni lahaa waad ogtoo jabuuti mashaariic baa la sameeyaa mashaariicdana waxaa loo sameeyaa si lacag lagu cuno maaha mashaariic loo samaynayo sidii horumar loogu samayn lahaa waxa kamid oo la sameeyey si biyo loogu helo dadka reer jabuuti ama caasimadda jabuuti si biyo loogu helo joogto ah waxaa la sameeyey mashruuca uu yiri wasiirka beeraha ee jabuuti waa kii yidhi muxuu ahaa maxay suleymaan maxay soomaali buu ahaa la odhanayay waa ka yidhi ismaaciil marbaduu macaaneeyey waa kii lahaa magaran warshadii biyaha badda ee dooraa la macaaneynaysay waa tii la sameeyey madaxda ka saaraysay biyaha badda biyo macaan samaynaysa waa tii la sameeyey waxaa kaloo la sameeyey muxuu ahaa ay sheeg biyaan kasoo qaadaynaa baa layidhi hadhagaala etoobiya mashruuc baa la sameeyey biyo laga soo qaaday hadhagaalo qasabado waaweyn baa la dhigay malaayiin baa ku baxday marka intaayoo dhanba kharash baa ku baxay kharashka intaayoo dhan ku baxay galay waxay ahayd inay dadku biyo ay helaan tayale joogtaana biyo la-aan ka dhacda ma ahayn jabuuti inay biyo la-aan ka dhacda ma ahayn laakiinse maanta waad aragtaa hay-adda oonayaadka la yidhaahda ee u qaabilsan biyaha jabuuti biyo la-aan baa dadkii reer jabuuti haysataa oo biyo ma hayaan dadkii reer jabuuti oo waxa dhacdaba inaa habeenkii la soo jeedo ilaa iyo dadku ay soo jeedaan xaafadii reeraha waxaa la sameeyaa qaar baa la dhaha habeenkii soo jeeda qaarna dharaartii bay biyaha ilaaliyaan waa la nuugaa qasabada si ay biyo looga keeno markay biyo iman waayeen waa la nuugaaba qasabada nuugaysaa si waxa yare gororka yare qasabadaha ku jira adug soo wada nuugtid oo xaafadaha kale bilaa biyo uga dhigtid oo adug nuugtid baa la sameeyaa qasabada afka la geliyaa la nuugaa kadeed baa haysta dadka reer jabuuti marka waad arkaysiin dhibta haysata jabuuti marka maalmo dhoweydna waad arkaysay qoladii hay-addii biyaha ee jabuuti ee dowladda jabuuti oo boolis wadata xaafadaha maraysay dadkaa biyo xadaya iyo dadkiibaa biyo ku samaynaya lahaayeen maxay dad biyo xadaya ku qabsanayaan iyagiibaa ummadii biyo balya-aan ka dhigay marka waxay la dagaalamayaan nacan biyo la xadaya maxay keentay xasanow dhibta ay keentay biyo la-aantu waa maxay markaa jabuuti haddaba xasanow biyo la-aantu dhib xoog lay keentay dhibta xoog lay keentay waa maxay caafimaad darri bay keentay marka biyo la-aan biyo la-aan ay ka dhacda meel nadaafadda dhulka laga shaqayn waayo waxaan ujeedaa qashinka iyo biyaha istaaga dariiqada laga shaqayn waayo nidaam loo samayn waayo waxa yimaada xanuunaha ka dhasha marka haddaba iminka jabuuti waxa ku faafay xanuunka la idhaahdo isnidaamis ama iscuncun ama isxoq ay dadku isxoqayaan jirka ama isnidaamis loo yaqaano ama iscuncun loo yaqaano ayaa jabuuti ku faafaya sidii durigoo kale ugu faafaya dadkii magaaladii oo dhan buu wada gaadhay xoog buu ku socdaa dhakhtaradii buu dawona looma hayo dhakhtaradii oo lagu daweyn dawadiina lama keenin lagu daweynay dhakhtarada oo lama hayo lama soo iibinin lacagtii waa la cunay lagu daweynka lagu soo iibinay waxbaa laleeyahay maxaa keenay haddaba isnidaamiskaasi waxaan la hadlay dhakhtar halkan joogaan weydiiyoon ka yidhi waxyaabaha keenay ii sheeg wuxuu yidhi waa nadaafad darrada keenta buu yidhi marka wuxuu yidhi dhulka ku badan yahay imiditeegu maxay dhadadu ku badan tahay dhado ama imidite nimbasada u yaqaano ku badan yahay ayuu yimaadaa baalkaas yaa laga helaa isnidaamiskaas etoobiya oo kale waa meel dhado lahayd oo qabow lahayd
jabuutina dhaday leedahay oo xilliga qabowga xilliga nimka qabowga lagu jiraa jabuuti dhadaa timaada waxaa la yidhahdaa amimiditay xoog laa jirta marka hadduu qofku dharkiisa meydhi waayo xilli kaste hadduu jirkiisa meydhi waayo gogashiisa uu meydhi waayo uu imanayaa isnidaamiska qof kalena waad ka qaadi kartaa adoo iska nadiifa haddana qof kale aad kasii qaadi kartaa marka qof kale ku qaadsiin kara marka dhakhtarkii aan waraysta halkan wuxuu yidhi sidaa buu ku yimaadaa baalku marka dhibtaasi waxa uu keenaya dadka reer jabuuti waa biyo la'aanta waddanka ka jirta ee ugu talagalay maxamed ismaaciil umar ugu talagalay maahana biyo la'aan jirta maahina waa tun loogu talagalay tani sababtoo ah 1 malyan baan biyo u waayey macquul maaha waad iga arkay wadano shiinahoo kale waa 1 milyaar biyana lama waayo maxaan kugu tilmaamaa 1,000 jeer oo jabuuti biyo loo waayin dadka jabuuti oo 1,000 jeera weeyaan waxa shiinaha ku nool indiya ku nool biyo looma waayo wadanada jaarkiina waa adiga arkay waa eritrea waa dhul qalalsan waxa ku nool 4 malyan iyo 5 malyan baa ku nool waa dhul engegana biyo looma waayo dadka haddana maxaa keenay 1 malyan baan biyo u weynay horumarna waan gaadhnaa laga sheekeeyaayo maraakiibtii iyo baddii iyo balaayan isku xulnay buu ka sheekeeyaa ismaaciil umar iyo 4 teer ee maadeeradii ka sheekeeyaan marka taasi xasanow xanuunkaasi aad buu ugu faafayaa waddanka waxa keenayna biyo la'aan waa taas markaas dadka waanu sheegaynaa waxaan weydiinayaa kaa dhex galo xasan kaa dhex galo qasaabka waxaa jirta service ooniyaaga qasabadaha biyaha ee dhulka mara waxa weeyaan dhulkeenu waa adiga arkay dhul maad aragtay dekado fiican laga sameeyey asaanisma fiican oo mulal fiican lama jiraan marka qasabadii xasan oo dhulka maraysay biyaha siday markii ay gudaha ka dalooshanto ay cawiranto wadaga arkay oo magaalada bartanka waad ka arkaysaa adigoo iska lugeynaya wadooyinka biyo yaroo dhulka ka soo baxay oo sida u soo baxay dusha u soo baxaya marka qasabadaas markay cawiranto kadib roob baa da'aya diimis baa imanaya qashin badan iyo meeshii baa uskag noqonaysa biyihiiba yaa waqti muddo joogaya qasabadaasi miyayna biyuhu gelayn ay dadku cabayaan guryaha u tegayaanba dadku ay isticmaalayaan biyahaasi miyay biyaha ku biireen biyaha uskaga iyo biyaha guryaha u tegay way ku biiraysaa xasan way ku biiraysaa waxa weeyaan adiga arkay kaliya xanuun iyo xanuuno badan oo kala jira oo jabuuti dadku ay sheegtaan cid baadhi iyo cidan ka gashay ma jirto iyo cid warka ay soo jirto xasan haddaan ku sheego arrintaas iminka kaba soo qaad iminka iyakii dadkii shacibkii ee la ilaalin lahaa maaragtay nadaafadooda iyo caafimaadkooda la daryeeli lahaa hadday iyagu biyo macaan iska wada cabayaan biyaha qasaabka ka imanaya iyagu ma cabaan kumana maydhaan biyo macaan bay ku maydhaan biyo macaan way cabaan marka dadkii looma danaynayo xaggii iishaankii amba xaggii caafimaadkii marka dhibaato aad u fara badan baa ka imanaysa markaas sidoo u arkaysa marka waxa weeyaan iyagu dan kama galayaan xasan hadday dadku wada madhaan waxaa shaqadooda ma aha ismaaciil hadduu helayo si uu dadka jabuuti ku laayo uu sameeyo wada samayn lahaa iska tirtir lahaa dadkale ku beeran lahaa meesha uuna karaynin uun markaas waxa weeyaan iyagu biyo macaan baa la iskaga maydhaa biyo macaan baa maxaa hayday la cabaa qasabadahan waaniga ku sheegay warshadii vital baa kamid ah warshadii vital yarkii hore oo lahaa cumar baa kamid ah oo la qaatay ismaaciil maraqalkiisa biyaha geysa aqala badan biyaha geysa waa biyihii warshadii ninkaas iska lahaa baa biyihii la qaadayo la iska geystaa guryaha ismaaciil baana haystana warshadaasi cid ka qaadatay ma jirto waxa lagu sheegaa ina maaweel waxa ma jiraan ina maaweel iyo ina kaaweel iyo waxa dhanba wada biish waxa qaatay warshadu haystay waa ismaaciil maraqalkiisa ku haysta warqadii warshadaas oo ku dhagan laga karilayay marka sidaas weeyaan xasan ayagu dantooda iska wataan meeshana waxa ka dhigteen meel ay baadhaan oo tuugnimo iyo jeebadoodii iyo inay xadaan maahine rag mas'uul waxa weeyaan meesha horta dawlad ma jirto xasan waanagi konton jeer ka hadalnay waa nin yaroo makhbaarad iska shidan ismaaciil marmar makhaarad buu kula xaafidayna waad garanaysaa kaartikaad meel yaroo gabdhaha xamashada dhilooyinka uu ku kireeya buu lahaa ninka makhbaaradda iska shidanayay baa waddan dhan loo dhiibay marka makhbaaradii buu ka dhigay meeshan ladii waa makhbaaraddu say tahay waad garanaysaa hadda in alla iskorkoray iyo inay balaayon ka taagan tahay meel makhbaarad baa wanaag iyo nadaafad iyo nidaam loogu tagaa xanuun iyo dhibaato iyo baa loogu tagaa makhbaarad soo maaha waayo xasan biyahan etoobiya ka imanaya lacagaha lagu bixiyey ee qasaabka lasoo dhigay mishin niile ilaa iyo jabuuti deegaanka maaragtay soomaalida oo khaasatan dhinacan ciisuhu dego xadka etoobiya ee jabuuti ku xidhan biyihii laga soo qaaday ma laga faa'iidaystay mise biyahaasi waxba kama jiraan xasan see dadku biyo u waayeen biyaha waxba kama jiraan xasan inay yimaadaan biyaha hubaba lamaba garanayaba inay biyahaasi yimaadaan waa laleeyahay hawni wax caddayna lama hayo biyahaasi inay soo gaadhaanba jabuuti sababtoo ah hadday biyahaasi soo gaadhaan biyaha intaa leeg hadday jabuuti soo gaadhaan biyo la-aanba kama dhacdeen
marka أنا labadooda waxaan kaloo ku sheegayaa xasan meeshan biyaha laga soo qaaday rag badan baa xasan oo ila soo xidhiidhay waa xaqiiqa dadkii meesha biyaha looga soo qaaday Djibouti Ethiopia Djibouti la keenay waxaan anigu aan ka yaabay dad badan baa ila soo hadlay oo telefoonka ii soo galay oo yiri biyaha Djibouti loo qaadayo ilaa iyo Djibouti la geeyay annakii baa harraad u dhibanayna sidee biyo u helaysaa Djibouti ina beel isku sheegay meesha biyo ma jiraan qasabada waa la dhigay wax biyo Djibouti u tagay ma jiraan annakana harraad baan laayay cid noo soo gurmatana waa la leeyahay waa marka arrintaas sees ku qabanaysaa xasan waxa weeyaan waa sidaan kuu sheegay xasan oo project toon bahayd ama program lacag lagu cunayo bahayd waadiga arka waxa dhagax Djibouti u dhagay Ismaaciil Umar hada trisid dhagaxda Djibouti way ka badan yihiin inta dhagax u dhagay Ismaaciil Umar meel ubuk magaalada ubuk waxa ku nool 30,000 qof baan u malayn way ka yartay dhowr 20,000 qof baan dadkii way ka kala guureen meeshaasi sababtoo ah waxba ma jiraan shaqo abuur looma sameyn biyo la'aan baa laga dhigay koronto la'aan baa laga dhigay gidaar baa lagu xidhay dadku way iska nool yihiin ubuk ilaahay dadka alloon bay ka nool yihiin ma jirto baaba laga yeelay magaaladaas magaaladii uu kuleeyahay waxaan ka samaynayaa madaar ay ka soo degaan ama garoon diyaaradeed ay ka soo degaan 1 milyan qof baan ka sameynaa dhagax waa ka dhigay u bixiyay maxay helayeen odagay Allah u naxariistay Axmediini u bixiyay madaarkii hore Djibouti baad arkaysaa iyo siduu yahay kala daadanaya oo kuleeyahay oo 100,000 qof habeenkii sanadkii ka soo degino uu kuleeyahay ku 1 milyan war dadkii meesha ku noolaa magaalada abaaba gaajo harraad bakhtiye madaarka 1 milyan halkay u socdaan dadka 1 milyan ma qaburiba ku yaala masaakiradii dadka lagu guuraya meesha ku taal marka waa iska arkaysaa inay tahay lacag baa lagu cunayay wax project biyo lagu keenay Djibouti ma jirin marka project dhaga laga sameeyay lacag baa idin lagu cuno sida caadada wahayd Ismaaciil Umar maxaan cunaa maxaan xadaa marka ويا حسن أدبا وما سنتهي كجود بينا أرنتاسي أونياجا إيه بيها جيبوتي يدبتوا ومدة كويسة تهراتك إن واحد وصل عننا حسن جيبوتي تلكم نوصل عننا جيبوتي تلكم كل اللي بتقولين كتيرة واحد بدن أيات كسوة هذا الشيء مدة جارس السنة أيات كهنديس تذكر دجاجه وكل عيسى هذا هذا يو شيء جديد وجدت أرنتها بس صوصة أرنتي دي شيء تحسن وسنة كهر حتى ويسوى شعب بعدين ما تصير الحجران ومدرب الجيبوتينا إن بدل هذا الشيء halkii wax socdaan maxaa maanta aad haysaa ummadda aad u diyaarsan waxa weeyaan xasanow Djibouti Telecom waruntaada dhowr jeer baan ka hadlay Djibouti Telecom waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna dhageysanayaan kala hadlaynaa Djibouti Telecom waa shirkadda telecommunication-ka ee Djibouti u qaabilsan warisgaarsiinta weeyaan Djibouti Telecom waxa la yiraahdo marka shirkadaasi waxa ahayd shirkad dawladdu ay 100% leedahay waxa maalgelisay dawladda Djibouti waa shirkad tayadeedu ay hay tahay oo telecommunication geeska Afrika iyo Afrikadaba ay hay tahay oo meel sare ka taagan aaladaha ugu dambeeyay ee internetka yaala ama telecommunication-ka yaala marka horumarkaasi waxa sameeyay waa dadkii reer Djibouti baa sameeyay ee ka shaqeynayay baa sameeyay arintaasi waxa weeyaan marka xasanow waan bangiga adduunka World Bank ayaa yiri World Bank baa yiri waa ina aad furfurtiin maxay hay'adaha telecommunication-ka si uu telefoonka ugu raqiisnaado dadka reer Djibouti internetka bay yiraahdeen waliba reer Djibouti meena geeska Afrika la yiri Kenya ugu horeyso mar horeba furfurtay internetkeegiyo iyo telefoonkeega furtay oo shirkado maxay dad ay leeyihiin gaar u leeyihiin soo gelisay ama shirkado dawladda kale leeyihiin soo dhaxgelisay oo ka gaday qayb waxa kale oo furfurtay Ethiopia oo iyadna qayb ka gaday Vodafone shirkadda la yiraahdo Ingiriiska laga leeyahay ka keebisay qayb Huawei shirkadda Shiinaha keebisay doonaysay laakiinse culayskii la saaray daraadeed way ka noqotay oo Vodafone bay ka gaday qayb 40% baan u malaynaya ka gaday shirkadda Vodafone marka iyadna way furfurtay iminka waxa hadhay marka oo la haystaa Djibouti iyo Eritrea laga yiri inaad inaguna furfurtiin si dadka ay shirka ugu noqoto raqiis baalkan gacanta dawladdu ay ku hayso intay doonto ka dhigaysa ka tagaalay haddaba tugu garan marka Ismaaciil Umar shirkadda markuu furfuro shirkado kale oo international haduu soo galiyo waa inuu soo galiyo shirkado kale oo caalami kuwa Faransiiska soo galin kara kuwa kale wuxuu soo galin karaa caalami soo galin kara wuxuu sameeyay si una gacantiisa uga bixin oo waxa weeyaan doofarmada dabeecadiina ma daayay meeshuu jaqayay si ayna uga lumin wuxuu sameeyay
shirkad u abuuray shirkadaas waxaa kamid ah TO7 network ta la yiraahdo ee Ismaaciil Umar gabadhiisa ku qoran yaa jirta Faadmo Cawo gabadha la yiraahdo ku qoran Ismaaciil Umar dhalay magacan ay sidataan waa magaca kala nool ee dhagaxa la nool Ivory Coast u dhashay nool ayaa magaceega ku qortay laakiin shirkadu waxay ku qoran tahay magaceega gabadha Faadmo Cawo ku qoran tahay marka waxa weeyaan ii sheegeen shirkadaasi waxa loo sameystay sidii loo xadi lahaa xoolaha dawladda midkadan way xadaa xoolaha dawladda haddaba TO7 iyo shirkada kale la yiraahdo Wingo Africa oo yadna oo ku jiraan rag dawladda kamid ah oo sida Elias Dawaalo kale ku jiro ninka wasiirka maaliyadda waxa ku daba jirta shirkada Wingo Africa waxa ku daba jirta waxay ku taalaa dalka Djibouti adreeskeedu yahay laakiin telefoonadeedu waa shibar marka waa shirkad la garanayno buga oo website yar loo samaystay waxa ku daba jira Huawei shirkadii la oranayay Shiinaha ayaa ku daba jirta shirkada Wingo Africa oo lagu qarinaya oo ay u tahay maxay dabool u tahay waxa la sameeyay shirkad kale oo la yiraahdo Weko oo Jaamac Ali Geelo oo samaystay ciyaalkiisii isagoo isku qoreen shirkadda Weko waxa weeyaan waa shirkadda iyadu korontada siin doonta data center ka la sameeyay ee la sameeyay ee Djibouti Telecom shirkadda telecommunication Djibouti maalgelisay samaysay dawladda Djibouti maalgelisay ayay korontada siin doonta korontada ay siinayso halkay ka keenaysaa ama koronto uu warshadaysu dhigan doonta maya harkii dedeegay tagayay harkii korontada Djibouti wasaaradda korontada hay'adda korontada Djibouti harkii ka baxayay ee tagayay centerkaas ku shaqaynayay mootera la dhigayaa mooterada baa la oranayaa Weko baale markaas waxa la sameeyaa Weko baa lacagta qaadanaysa waa wixii dawladda Djibouti lahayd baa shirkad loo samaystay sidii loo xadi lahaa waxa ku jirta shirkadan kale la yiraahdo maxay Telsad la yiraahdo Telsam la yiraahdo Faransiiska taasi iyada waxa loogu yeeray dhowr xaggi farsamada inay ka caawiso waa Faransiis Nice bay ku taala magaalada la yiraahdo marka saddexdan kale waxa leh jufada waxa la Ismaaciil Umar baa ku wada daba jira iyo ciyaalkiisii iyo kuwa adeer u yahay iyo kuwa ilmaadeer yihiin waa waxa uu iyo kuwa isaga u shaqeeyay waa kooxda ay shirkadda Shiinaha Shiinu leeyahay Huawei la yiraahdo marka waxaan u sheegaynaa waa tuugo aan meelba loogu soo gaban oo xasano iska cad oo dhaqanka Ismaaciil Umar waxa nagu soo abiiray ma xasan ka dhex galo waxa qisad iyo yaab oo la iloobeyn oo marag Madonna oo wax aad iyo aad looga yaxiyo oo ummadana dhageysanaysan ay ka yaxyayeen dadkuna markay gadaal u noqdaan waa la yaaban yahay oo wadankii waxa ka dhacay iyo amarkan waxa weeye xasan dhibaatadu reerkan iyo shirkadahan aad ka sheekeynaysid iyo qoyskan hadday tahay gabadhii madaxweynuhu dhalay hadday tahay Jaamac Ali Geele hadday tahay Tommy Tayaro oo in Umar uu maartay kokobayo oo shirkado buga ay wada sameeyeen marka waxaan ka wadaa magaaladii Djibouti iyo dawladeedii ma inta bay noqotay qoyska mid dad kale ma jiraan waxa weeyaan xasan oo anaga ugu baaqayna dadka reer Djibouti waxa afduub baa lagu haystaa waad aragtay Korea wadanka Korea la yiraahdo waad aragtay Koreada waqooyi waad aragtay waxa jooga waa nin yar oo dhinacyada xixiran oo bararsan waxa jooga oo gabadhan Ismaaciil Umar oo eegta halkan ku soo waranay markay Faadmo Cawo leedahay sideeda oo ka yar xasan weeyaan oo sideeda u bararsan oo dhinacyada xixiran baa jooga yarka yari koor wuxuu yiri maxay shamiishka baalkan koorka dhaxanta laga xidhay hariga ka samaysan ani kaliya baa sidan karo yiri Koreada muxuu ahaa shaqolaha caynkaas kaliya baa cuni kar waxay ciyaal deeqligiisu ninka baa odayada waaweyn inta leeg nuclear-ka uu waxaynayo qubla duriyaha iyo nuclear-ka uu waxaynaya Korea waxayna yiraahdaa markii garab joogaan oday waaweyn ciidanka iyo injineerada yiraahdo hebel qaado dila wajigiisa muxuu ahaa waan iska dhaxarkay qaado dila buu yiraahdaa maar wax weeyaan powerka hadduu ka qabsado qofku am doqon laxda dariiqa oo socotay la caanaha laga maal hadad powerka ka qabsato powerka u dhiibtid way adag tahay waa waqti dheer ba ka qaadanay ama waxay ka doonaysaa dadaal badan si aad isku dhaafisid oo iskaga ridid sababta powerka hadii laga qabsado shukaanka hadii la qabsado khatarteeda ay leedahay marka waa jaahil waxa shukaankii qabsaday jaahil waliba munaafiqa qabsaday shukaankii marka waxa weeyaan xasan oo way adkaanaysaa si ummadda isku dhaafiso ummadda uga baxdo sababtoo ah inaga waxa noogu biiray taageero iyo helaya xagga dibadda oo gaaladii baa ku shaqaysanaysay oo u baahnayd oo isticmaali jirtay oo uu shaqaynayay oo wax doonayaan uu qabanayay marka taaba inaga noo si culayska weyn sii saartay oo culayska weyn nagu keentay laakiin si taasi maanta waan ka gudubnay sidii aan uga dhaadhicin galada waan ka dhaadhicinay waa adiga arkayo iska qeylqeylay waxay tamay hadii sidii ciyaalku siilkii oo yiri wasi iyo maxayda ku hayo marka waa ka Huawei marka xasan waxa yaabaha waad aragtay videogii aan soo marinay usbuucyadii hore labadii usbuuc hore aan soo marinay gabadha Ismaaciil Umar oo dhalo meesha saa u fadhida
oo maxay hayday waxaad moodaysaa kaska jemanj maxaan cunaada ku haysa ma aragtay waad arkayso ballaaran oo sidaa u fadhida waxay waxba ka garanayeen shirkay fadhida waa shirkii data centerka waxba kama garanayso bas aabaheed baa yidhi halkaa tag sidaaba wax loo xadaa aabo intaa yar buu aqalka lagu baray marka halkii bay fadhidaa saa u fadhiday waa adiga arkayay ay sugaysay waxaan cunaa maxaan cunaaday ku haysay ilaan haramuus xasanow haramuus eeg annaga markaan yarayn waxaana la bari jiray waalidiinayna na barayeen subxaanallah marka la subxaanalaysanaya subxaanallah baa la yidhahdaayo tusbax baa la rogaayo subxaanallah baa la yidhahdaa oo lagu barayaayo alla bari baa lagu barayaayo iyaga haramuus waxa la baraa muxuu ahaa ismaaciil cumar wuxuu baraa maxaan cunaa baa lagu subxaanalaystaa subxaanalaysiga la subxaanalaysanaya maxaan cunaa maxaan xadaa kaska jemanj baa lagu subxaanalaystaa ma garan marka waa meel ubad lagu soo barbaariyeba darindeer lagu soo barbaariyey maxaan cunaa iyo maxaan xadaa iyo maxaan liqaa lagu soo barbaariyey weeyaan marka waad arkaysa iyadoo saa u joogto waxay waxba ka garanayn bay dhex joogtay maba garanaysa waxaan laga hadlaya data centerkan iyo programmadan waxa laga hadlaya waxba kamaba garanaysa way joogtaa aabeed baa shirkadu waxeeyey imisaan helaya maxaan cunayaa imisaan koontka laygu shubayaan bay meesha la joogtay marka kadeedkaabaa wadankii haysta waxa wadankii hela xasana waan isdhaafinaynaa laakiin insha allah way dhowdahay waan isdhaafinaynaa dadka reer jabuuti hajibinaan leeyahay laakiin midkaan ugu mahadnaqaya wax weyn xasana waa anagii toddobaadkii hore nidhi iyo labadii usbuucii dhaweydii kii ka horreeyay waa anagii nidhi jimcii dhaweydii kii ka horreeyay waa anagii dadka u sheegnay reer jabuuti ka nidhi war reer jabuutow waan ognahay waxa nagu dul fadhiye nala qaybsadana informationka horta waan u mahadnaqayaa rag baa nala qaybsadaa informationkii aad baan ugu mahadnaqayaa raggaasi inta kalena waxaan leeyahay soo wada cabsoonina waxaan leeyahay cabsoonina soo wada raggaasba waa kuwa nala qaybsaday cidna ma arag cidna ma garanaysa cidday yihiin weligoodna lama ogaan doono waxaan leenahay cabsoonina soo wada waxaan u doonaynaa informationka ayaan u ururinaynaa wax kale ma ahina xasanow dadkaan fahamsiinaynaa waxaan u ururinaynaa informationkaasi waxa weeyaan si aan uga samayno report ama qoraal aan uga samayno dhisan oon ugu tabino laanta u qaabilsan FBI da Mareykanka biirooga FBI da Mareykanka waxa la sameeyay 2015 waxa la sameeyay laan u qaabilsan waxyaabaha corruptionka adduunka marka ay ka dhacaan corruptionkaasoo ah waa inuu Mareykanku dhinac ka soo galo corruptionka meel waa inuu ka soo galo Mareykanku dhibicna ahaatee hadduu ka soo galo way maraysaa arrintaasi marka waxaan leenahay waxaan u diraynaa xafiiska sawirka halkan ku arkaysiin waxa weeyaan markii la kala saxeexanayay heshiiskii inaa la horumariyo inaa waxay la furfuro marka waa shirkadii weko jaamac ali geela samaystay ee korontada siinaysa halkan iyo jaamac ali geela waa ka arkaysiin ninka la yiraahdo Ismaaciil Naadirkiya ee korontada siinaysa data centerka Djibouti shirkadan kan ninka caday garab fadhiyana wuxuu ka socdaa Telsam buu ka socdaa shirkadan Telsam la yiraahdo Francisco Tananisi isagu xagga farsamada data centerada iyo waxay loo sameeyo bas maxay day center de doniga ama data centerka ama kaydka informationka marka waxa weeyaan heshiiskii la galay 2019 bahay bishii Mars baan malayn bishii saddexaad baan malayn khaldameynin marka waxa weeyaan xasan waxaan leenahay dadkii reer Djibouti wax waan helnay wayna siiyeen way ku mahadsan yihiin kuwa kalena waxaan leenahay soo shuba reportkaas anagu bishan ba intee dhamaanin waxaan jecelnahay inaan reportka tabinay ilaa bisha dambe toddobadeeda inaan reportka u tabinaa laanta FBI da ee u qaabilsan corruptionka caalamiga u qaabilsan sababtoo ah xarkahan Djibouti soo galaya shirkadaha Mareykanka ku dhex jira informationkani centerka ay marayaan wuxuu ku yaalaa qalabku waxa yaalaan u marayaan informationkani Mareykanka yaalaan marka automatically toos buu soo galaya Mareykanku talabaad shirkadii Huawei baa ku dhex jirta meesha lagu hoos qarinaya Wingo Africa lagu hoos qarinaya marka taana wax weyn bay noo taraysaa oo way fududaynaysaa marka waa kaan soo bandhignay laanta u qaabilsan FBI da la sameeyay 2015 ee corruptionka adduunka la dagaalanta waxyaabaha corruption kala ama corruptionka mondialka internationalka la dagaalanto waa taas ninkaas wuxuu kamid yahay ragga ka shaqeeya meeshaasi buu kamid yahay mas'uuliyiinta ka shaqeeya buu kamid yahay oo la wareysanaya idaacad Faransiis ah wareysanaysa oo ka wareysanaysa shaqada ay qabtaan iyo waxay tahay mas'uuliyadoodu ay ka wareysanaysaa marka waxaan leenahay dadka reer Djibouti Telecom ama wararka haya arrimaha Wingo 7ka Wingo Africa iyo TO7 network Wingo Africa iyo weko ninkii ka haya arrintaasi noo soo gudbiyaan leenahay wax badan waa la siiyay intaan way ku mahadsan yihiin raggiina si aad bay ugu mahadsan yihiin waan samayn doonaa waan u tarin doonaa kuwan burburanaysan u fadhiyo Ismaaciil meesha keeno orda wax soo cuno yiri waa kan arkiis waxay ka garanaysaa ma jirto waxaan laga hadlayo buug baa hor yaalla weyn bas saam bay u joogtaa waxay sugaysaa maxaan cunaa kaska jemanj bay meesha u joogtaa ma garan
marka kuwan burburana Ismaaciil uu dhalay maxaan cunaa uu soo baray iyaan aakhira u diraynaayo حسن حسن كان يحكي له هذا الكلام ciyaalkayga lama hadal qaadan karo ciyaaladii magaalada uu leenayaa jeelku ku laayay iyo dadkii oo dhan xaraad u dhinteen dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay ummadda reer Jabuuti oo dhan sida u dhan tahay carruurta agoomay wada yihiin oo aabayaashood iyo dadkooda u laayay laakiin ciyaalkayga ninka taabtuuli intaan u tago yaan rasaas nala dhici buu aabihiin oo soo cataynaya madaxweyne waxweeyaan Xasan ciyaalkiisu waxba u soo xadaan wuxuu leeyahay ciyaalkayga taabsanina waxba u soo xadaan ciyaalkan oo wuxuu baray sidii wax loo xaday waana kula haramuus anagu markaan yar yar tusbaxana loo dhiibayo waalideen loo dhiibayeen oranayaan subxaanallah baa leedahay iyaga kuwan waxa lagu hanqariyaba maxaan cunaa tusbax baa loo dhiibo maxaan cunaa kaska jamaan baa la baray ma garan marka qoladani wuxuu leeyahay iga taabsanina waxba u soo xadayaan wuxuu soo dirsadayna wax u soo xadaan buu dirsaday marka tuugii weynaayo ubadkiisa soo dirsada suuqa u soo dirsaday weeyaan xasan mid kale kugu daraya waxaan ku oranayaa imika anigu waalid baan ahay carruur aad fara badan baan leeyahay oo ubadkiisa ka badan muddo ciyaal 12 ciyaalaan leeyahay ma fahamtay marka ubadkayga haddii aan dhibaato badan aan sameeyo aan dadka ku sameeyo dalka aan ku burburiyo xatooyo xoolo dadweyne haddaan sameeyo ubadkayga hadday garab yacan anigoo maaragtay mas-uula oy magaalada boobaan oy maaragtay waxay doonaan sameeyaan qofkay doonaan jijibiyaan qofkay doonaan xidhaan beritoole markaan anu ardhinto ilaan saacad baan leeyahay oo adduunka intaan joogo kuma noolaanayaan oo ma yihi qof maaragtay gideer amba maaragtay miir ma yihi oo qof sanab meel la dhigay ma yihi qof bilaadan oo waqtina dhashay waqtina dhimanayaan marka miyuuna ka fikirin beri hadduu dhinto dadkani sidee u noolaan doonaan kay u noolaan doonaan sidee ummaddanna una noolaan doonaan miyuuna ka fikirin maxaa ka qadamas odaga waxweyn xasan oo doofaar ma daahiro dabeecadiina ma daayo waxweyn ninkan isbedilaya qofka bini'aadamka ma la bedila qofka isagoon ba isbedeli kara lama bedeli karayo ninkan makhbaarad buu lahaa xaaraan tuugnimo maxaan dhacaa maxaan isku diraa maxaan madaxa isku geliya waxaan buu ka shaqaynaya qof maaha mas-uula dadku u kala dhashay mas-uuliyadda ama da'daa kuu keenta ama loo dhashaa ama da'daa maxay yahay mas-uul kaa dhigta ama aqoontaa kaa dhigta ninkan aqoonna ma leh da' shaqa kuma leh adiga arkay aabiyey wasahdu ku hayaayo sidii ciyaalkoo kale maaragtay isagoo madaxweyne dhana oo lagu sheegay madaxweyne sheeganaya madaxweyne uu yahay ma jirin cid uu yahay ma jirteen madaxweyne sheeganaya ayuu aabiyey wasahda ku hayaa maaragtay marka waxa weeyaan xasanow meeshani Djibouti Telecom waan ku celinaynaa dadka reer Djibouti war ninkii ciddi nuskeeda haya ee information aan siiya baan leenahay ka cabsoonina waxa weeyaan arrintaasi wax weyn bay ka bedeli doontaa waad arki doontiin sababtoo ah FBI way gali doontaa kuwan burburan u dhalay Ismaaciil Umar Balaaya ku furmi doono akhiran u diri doonaaye soo daayaan leenahay marka ka rido isagu inuu ka ridaan arkaynaa bal markay Balaaya faraha la galaanay waxa weeyaan soo daayaan leenahay ninkan yar Toomina inaan lagu daalin Toomi waxa weeyaan waa nin yar oo ku shaqaysanaya Ismaaciil Umar oo magaciisa lagu shaqaysanaya waa nin yar oo muqaadaraad iska isticmaala lacag una arag waligiin baa la siiyo lagu shubay marka waa lagu shaqaysanayaa waxba inaan la dawaqin baan leenahay aad baa u mahadsantahay xasan kolleyba waxaan ogahay oo kusoo hadalka kusoo xidhaya ummadda reer Djibouti baan leenahay kolleyba haddaad idinku nooleyn haddaad idinkii noloshii iyo dhirtii aad ku jirteen aad u fara badatay carruurihiinii iyo reerihiina ay wada gaajoonayaan biyo iyo haraad ay u dhimanayaan biyo la'aan koraan la'aan magaaladii oo maaragtay meel laga mari jirin wadooyinkii oo wada burburay inuu isla uu ciyaalkiisii iyo isagii inay ku lacagaystaan magaalada ay noqdaan dadka ugu lacag badan adduunka ama Afrika haddeed waxay gaadheen inay dadka adduunka ugu lacag badan haddii tiro la tartamaan ayay gaadheen siday u guursanayeen xoolihii bilaadanka ummadda reer Djibouti dalka lagu kobcin lahaa bilaadanka shaqa lagu abuuri waa ka gudbay xasan waxaan u gudbayaa su-aasheenii kale xasan waxaa jira STDN shirkadda STDN shirkaddaasi xasan كليبا وحياة المدة وصل ديارسي شركة سنة باليدنا فاهمين تيدنا سي حسنا وشركة SDTM ترانزيت كوحيسة وحال دينك الجامعة دقول الله يراهدو حاكين كجود محكمة جيبوتي بالي نكا جامعة دقول الله يراهدو حاكين كجود محكمة جيبوتي بالي ينك له أو قبا gabadh uu ilmo adeer u yahay Ismaaciil Umar nin qaba oo cad oo Faransiisa iyo ma Faransiis wuxuu yahay waa Faransiis baan u malayn ninku iyo waxa la yiri Romani wuxuu yahay ma garanayo gabadha wuxuu qabaa Ismaaciil Umar
uu adeer u yahay buu qabaa iyo waxa isla leh nin kaloo Ismaaciil Cumar isna adeer u yahay iyo isla saddexdaa qof baa isla leh shirkadaasi waxay samaysaa kontaneerada ayay qaadaa oo bahalan bay wada haysataa mashiinadan forlefta la yiraahdo bay haysataa ama elevatorka la yiraahdo ay qaada kontaneerada gaariyaha saaran haysataa marka haddaba gaari xabad kontaneer iyagoo qaaday oo sare qaaday oo kor u qaaday bay ku dhacday kontaneerkii ayaa ku dhacay saamaankii baa ku dul dhacay gaari kaloo meesha yaalay oo nin kale uu lahaa shirkadda ninkaa lahaana wuxuu ahaa Sarle Continental Transit la yiraahdo shirkaddaa baa lahayd oo gaarigaas lahayd gaarigii bay ku dhacday oo xaggii fuqii hore oo dhan jijibisay oo burbur ka yeeshay hadday suurtagal tahay inamada farsamada waxaan jeclayn inoo soo daayaan sawiradaas marka iyo fuqa hore oo dhan kaga dhacday markay fuqa hore oo dhan kaga dhacday gaarigii bay burburisay xasan oo kontaneerkii intii leekaa qalab ku jiray alaabta ku jirtay wuxuu burburiyay gaarigii burburiyay markuu gaarigii jijibiyay gaarigii waa 2018 waxay dhacday arrintaas xasanow 2018 bay dhacday waa 4 sano ka hor bay dhacday gaarigaas markuu burburisay qalabkaasi ninkii gaariga lahaayay waxay ka yiraahdeen anagu waxa ku jirnaa Caymis ama Assurance baan ku jirnaa shirkadan Transit ku ina Assurance gasho Amerga shirkada la yiraahdo khadrax ay leedahay baan ku jirnaa bay yiraahdeen Assurance-ka taa u tag bay yiraahdeen oo taasi dhigo dacwadaadii ka yiraahdeen tii uu geeyay dacwad shirkiyay si loogu mago gaarigiisii shirkadii waxay ka tireen Assurance-ki ama Caymiski waxay ka tireen anagu maba naqaanaba shirkadan ay sheegaysay DTSM-ta SDTM-ta la yiraahdo waxbay qaadaa leedahay maba naqaano kuma jirto waxa la yiri khadkayga kuma jirto mana aragna shirkadaasi meesheedana iskama sajilin mana naqaana la yiri markaas waxa weeyaan ninkii warqadda inamada farsamada ay suurtagal tahay warqadii loogu soo jawaabay 2018 baan jecelnahay in dadka halkaas soo dhignay la arkaan waka gaarigii alaabtii ku dhacday darkaysiin gaarigiisa ugu dhacday kontaneerkii shirkadaha ay qaadaysay shirkadda jaamacadii ay leeyihiin gaariga ninka iskalena waa rag gooniya iskale oo soo dajistay martada Jabuuti u dhex yaalay sabab burburis xasanow marka waxa cajiib ah xasanow shirkadan oo shaqeynaysa qalab qaadaysa oo khatar gelin karaysa ummadoo dhan brokerarkii dhanaaye muxuu ahaa maxaakinkii dhanaaye wadanka dhexe uu ku jiro oo haddana buga oo waxba ka jirin oo meelna ka qornayn meel ay ka qorantahay ma jirto Caymis male Assurance male sababtoo ah shirkadaha caynkana marka ay ku sajilayso wasaaradda ganacsiga ay ku sajilayso waa inaad sidatid ba Caymiskaaga warqadii Assurance waa inaad sidatid haddana sidan shirkadaada lama ogolaan karo shirkadaada lama ogolaan karo marka waxay ka dhigan tahay shirkadani meelba kuma jirin kumana jirtana xeer qabanayna ma jiro ninkii gaarigan lahaa uu dacwooday maxkamadda uu dacwad geeyay dacwadii maxkamadda dossier waa la waayay markuu dacwadda maxkamadda dhigaba maalinta labaadba faylkii meel uu maraa la waayay sababtoo waxa dhex fadhiya maxkamaddii ninkii xaakinkii guud baa dhex fadhiya oo ba maxayda wax dambiga geystay oo dambigan lemaha marka dacwaddii kuma soconayso marka waxaan weeyaan ninka halkaad ka arkaysa sawirkiisa weeyaan kuma soconayso dacwaddii ma soconayso marka raggaasi sidaan ku maqalnay meel kastay mareen xooloogiisa bay kula yihiin gaarigoogi sidaa bay kula yihiin cid meel ay ku dacwiyaanna way laayihiin cid ay ku dacwiyaanna way laayihiin sidaan ku maqalnay ku hayno naga soo gaadhay wararka ku helnay marka tani waxay ka mid tahay uun tacadiga uu Ismaaciil Umar Mooda ku hayo sababtoo ah waxa isagu ku jiro ma ahayna wax kale ma soconayo waxa isagu ku jiro ma ahayna wax kale inay la socon buu tala galay wadanka oo meel baa ay waxba ka socon wuxuu isagu ku jiro ama wuxuu isagu og yahay ama wuxuu ku leeyahay meel wax kale inay la socon marka tani waxay ka mid tahay tacadiga ummadda ku hayo bay ka mid tahay xasanow way xasan mid baa ku oranaya xasan mid baa ku darsanaya inta aan ka bixin barnaamijkaasi waxa weeyaan xasan shirkadihii ummadda shacabka ama maaragtay dadka shirkadaha la hawjay ee wadanka Djibouti waa la wada baabiyay shirkad iyo qandaraas iyo entrepreneur ama maaragtay wax maaragtay dawladdu ay maal geliso ama maaragtay qof shirkad furanay ma gabigoogin baa shirkadihii iyo wax alla wixii maaragtay dalka ka dhaqaaqayo ma yakin baa wada leh haday tahay jaamac dhago haday tahay khadraxay haday tahay ciyaalka haday tahay ina musaddawaale ma yakin baa isku wada dhaqaaqdayo lacagtii dawladda u baa la kala xadaya oo shirkada lagu furtay waxa weeyaan xasanow waxaanad shirkada arkayso dhan isaga ku jira Ismaaciil Umar baa ku wada jira oo qof buu ku qoraya iminka shirkada Huawei aan ka sheekeynay waatan warqadii aan lagu qoray ninka gaariga laga burburiyay warqadii uu soo qortay shirkadaas Caymiska ama Assurance-ka Amerga ay ka leedahay war anagu warka ma hayna mana garanayna shirkada leedahay meesheedan kuma jirtay anagu lacag kuma siinayna leedahay gaarigaagii ka qoosala leeyahay waa taas
marka xasan oo isaga ku daba jira shirka shirkadda Huawei baan sheegaynay Shiinaha ee samaysa telefoonada waxa ku qoran tahay ninka la yiraahdo Ilyas Muuse Dawaale ee wasiirka maaliyadda ku qoran tahay waxaana ka dambeeya oo gadaal u fadhiyay waa Ismaaciil Umar waxa Shiinaha ka soo dhameystay shirkadda waa isaga waa Ismaaciil Umar wuxuuna ku qorayna Ilyas Muuse Dawaale ninka wasiirka maaliyadda ku qoray wixiisu ka qaatay Ilyas Muuse Dawaale wuxuuna sameeyay sheegeen wixiisu ka qaataa wuxuuna sameeyay sheeg muxuu ahaa isagaana loo shubaa inta u badan Ismaaciil Umar marka waa sida weeyaan waxaan isaga unba ku wada jira waa qaabkii maafiyada Talyaaniga ee ninka maafiyada wixiisa loo geeyay wixii la soo xalaba hadduu ilmo yar xabad nacnac soo xala jab buu jabinaya isaga loo geeyay ومركا حسن دتكم واحد فوستوي بن عدنا فوستة اللي هديت تراهدي فوستة هدات مين بتو تراهدي أو هوست كدر اللي سو تراهدي بيا كله ريا أم بوحبا كب حنا يا سليد أم با غاز دي مبع سميسو مركا دتكم فوستة ولا عدنا قرب سمي يعني حسن أو دتك أمانة توحي ولا دينية أم بتقرب ما قبنا يا حسن أو وقت يقول بصور بعض marka xasan oo eriyano bay joogsanayaan diragani si kale kuma joogsanayaan markaan xididka loo jaro maxay heday geedka marka xididka loo jaro uu baqtiyay uu dhintaa geedku waa inaan sida anaguna xididkan ugu jarno eriyano markaan eriyano bay joogsanayaan si kale kuma joogsanayaan waayahay aad baa maasantay waa ka gudbaynaa haddaba taas iyo shirkadahan ay wada leeyihiin cid kasta cid kale loo ogoleen inuu ku noolaado dalka uu ku helo dhaqaale uu ummadana ku kobciyo shaqaale badan oo ku abuuro waa loo diidan yahay laakiinse waqti baa iman doona taariikhdu way isbedeli doontaa iyaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ee nolosha lagu cakiray waxa ku socnaan xasan su'aashii kale waxa Toobi Tayaro iyo adiga iyo Toobi Tayaro ninka la yiraahdo ee Jabuuti dhex fadhiya maaliyadii Jabuuti iyo dhaqaalihii Jabuuti inuu Cumar Geelle gacanta kaga riday ummadda reer Jabuuti ay og yihiin ay ka ridan laayeen maalkoogii iyo malahoogii arrintiinii maxkamadda dacwaddii inii socotay iyo Toobi Tayaro balse halkee kala socotaa bal arrintaasna ummadda u sharax waxa weeyaan xasanow dacwaddaasi horta si alla si ay yiraahdaan meel kastaba way mareen 120 avokaa bay qaateen waxay isku dayeen lawyeradoodii ama avokaayadoodii waxay isku dayeen inay dacwadda dib u dhigaan oo ay degdeg u dhaqaaqin kolba waxbay soo saaraan kolba meel bay wax ka soo saaraan kolba dhinac bay kaga yimaadaan si kasta isku rogrogaan maxkamaddii sare ee waddankani waxay soo afjartay wixii ay ku dacweynayeen waxay soo afjartay 27kii bishan shalay ayay soo afjartay ee ahaa shalay ahayd bay soo afjartay oo warqadda u soo dirtay shalay madaraad bay u soo dirtay soo afjartay oo ay tiri sidaa waxaan sheegaya ayaa saxa waxaan inta soo gaadhaba maahayn khalad bay ku qaaday ninkii xaakinkii iyo gacanta ku haydu siigay tir khalad baad samaysay dambi baad gashay dacwadda wayna degdeg jawaab uga keentid baa la yiri hadday lawyer keensanayaan waa inay keensadaan haddayna ogoleyn iyaga jirtaa baa la yiri dacwadda jawaab degdeg ka keen baa la yiri xaakinkii amar baa la siiyay marka mar dhow waan rajaynaynaa inay dacwaddaasi jawaab degdeg ka soo baxdo oo xakun lagu rido hadduu imanayana uu yimaado hadduu imanayna xakunku uu dhici doonaa xakun markuu dhacana soo qabtaa imanaysa waan arkaynaa hadda marka inuu tii burnaydaysan u fadhiday iyo Ismaaciil Umar inay badbaadiyaan baan arkaynaa yarka yarna waxa weeyaan waa yar oo iska naanaabayay xaafadaha Paris ee xaafadaha danyarta iska naanaabayay Toomi la leeyahay oo lacag lagu furay magaciisana waa la isticmaalaa waxaan wax ka garanaya ma jiro hadduu wax ka garanayo sidaan nii sheegay waan loo yeeri doonaa isaguna wuu isdifaaciyaana waan isdifaaciyaa markaa baan arkaynaa bal waxaan uu sheegayo inay jirto garanayo iyo in kaleba hadduu yimaadaba dib maba imanaya waan iska garanayaa hadduu yimaado inuu wax ka sheegayo in kale aan arkaynaa marka waxa weeyaan muxuu ahaa ay sheegeen meel fiican bay maraysaa xasano weligood ba lacag ku bixiyaan intaa oo dhan lacag bay bixinayeen inta ay dacwadda wadeen dhowrka bilood oo dhan lacag bay shubayeen oo ay ku shubayeen lawyero si dacwaddaasi loo dheereeyo ama loo xanibo oo kolba meel bay ka wareegayeen laakiin wixii oo dhan way socon weyday sababtaa waxay moodayaan maxkamaddii uu Ismaaciil Umar telefoonka u dirayay jaamacad dhaga fadhiyay bay moodayaan abahoodu xukumay iyay moodayaan laakiin way noqon weyday warqad cadna waa loo soo diray oo hadal ka jirin markaa mar dhow waa la isku soo bixi doonaa kulley ilaa bisha labaad bisha saddexaad sheekadu banaanka u soo bixi doontaa marka waan rajaynaynaa inay la jawaab degdeg mar dhow haddii la yidhaahdo aad baa u mahadsantahay xasan kolleyba barnaamijkii waa soo gabagabaynaynaa waqtigii waxaan joognaa aan soo gabagabaynaynay waxaan aan ku weydiinayaa xasan oo kolleyba magaalada Cali Sabiix ama magaalada Jabuuti iyaan kaaga wada laba su'aalo magaalada Cali Sabiix xasan in muddo oo soo jirayna waqti dheer dadka reer Cali Sabiix xasan
maxaa sida Djibouti oo kale looga takooraya ama reer Cali Sabiix maxaa ama si gooniya loo eegaa dadka biyaha iyay ka dhinteen iyo shaqaalaha ka howlgala maaragtay dhakhtarada iyo meelaha maaragtay caafimaadkana iyaga mishaar lama siiyo oo waxay ku shaqeeyaan mishaar la'aan bay ku shaqeeyaan biyihiina ummadda reer Cali Sabiix telefoonay nagu cadibeen way noo soo sheegaan waxay leeyihiin war raadiyogiinaba haddii wax la mariyo amba TV-gaana haddii wax ka sheegtay wixii waa la galaaye oo biyaha inaana noo furaa laga yaabaayo bal hadda yidhahdeen dadkaasi xasan waxaa loo dhibayaa arrintaas waxa weeyaan way dacwad badan yihiin xasan ciddii dacwadaba biyaha laga jarayaa dijaaj cawar nooci min dijaaj cawar oo kale oo biyaha laga jarayaa qoraanka laga jarayaa cunqabatayn baa lagu saarayaa sidii qaramada midoobay oo kale markaas waxa weeyaan Cali Sabiix way buuq badan tahay way hadal badan tahay way dacwad badan tahay marka waa inaan la baabi'iyaa cunaha la qabtaa waxaan kugu daray xasan oo waxa jiray adoraali waxa jiray ii sheegeen waxaan ku dari lahaa shirkadan gaariyaha ninka lahaa gaarigan xasan oo la jijabiyey ka hadlaynay ninka lahaa waa Adari waa nin Adariya waa reerka Adariga la yiraahdo Ethiopia wuxuuna ku dhashay Djibouti ninkaas xasan oo ninka gaariga lahaa sida loo galay Cabdiwahaab magaciisu yahay taas aan ka gudubno waxa kale oo kugu daraya waxa ka dhacay bishan aan ku jirno bilowgeedii forum shir la iskugu yimid baa ka dhacay Addis Ababa oo saddex wadan iskugu yimaadeen waxa iskugu yimid maalqabeennay iyo rag waa iskugu yimid ganacsiga iyo wasaaradaha iskugu yimid shirkaasi waxa iskugu yimid Ruushka Ethiopia iyo Djibouti baa waxay iskugu yimid halkaasi shirka waxa ka qayb galay waxaan soo qaaday shirkaasi waxa la sameeynayaan caamil Ruushku maal gashado Ismaaciil wuxuu isku dayayaa inuu Mareykan iyo Faransiis iyo wada hadiideen waan dhaafayaan Ruush waan la xiriiraya sheekadiyaal waxa uu eego kale laakiin anaga xagga kale u soo qaadayn arrintan u soo qaadnay waxa kamid ah shirkaasi waxa joogo ka qayb galay ninaan ka hadli jirnay halkan oo u digi jirnay oo loo jirnay war iskaga carar Djibouti isku dhiib Mareykan loo jirnay oo Maxamed Saciid Geedi la yiraahdo ninkaas Ismaaciil mar shaqeynayay muxuu ahaa reer Hargeysa ninkaas shirka buu joogay arrinta uu isagu warka hayn Maxamed Saciid Geedi warka ma hayo laakiin arrintu warka hayn Ismaaciil mar wuxuu isku dayay inuu ninkaasi soo afduubo isagoo jooga Addis Ababa uu joogay mar dhaweyd inuu soo afduubo iyo isku dayay Ismaaciil Umar oo saan maanta warka ku heleen ku hubiyay warkii Ismaaciil Umar wuxuu isku dayay ninka inuu soo afduubto wayna u suurta gali weyday arrintaasi oo raggii mashruuca loo dhiibay baa cabsooday sababtoo ah waxaan u malaynayaa inuu Maxamed Saciid Geedi ay ku arkeen isagoo la jooga rag xagga sirdoonka Ethiopia la jooga iyo arkeen baan u malaynayaa sidaa bay uga gabadeen sidaan warka ku helay marka ina la soo qabtaa la doonaya Djibouti la keeno ninka waxa loo diray telefoon ilaa Khadraxayd baa telefoon u dirtay oo waa wadankaaga soo noqo iska daa maxay heday waan heshiinaynaa wixii dhaco dhan ee dareentayna waa la dhamayn baa la yiri dhulka loo dhigay usha si uu Djibouti uu soo galo gacantoo mar loogu dhigo oo Ilaahay og yahay si la doonayo in laga yeelo marka waxa igu maqalo maanta galabta la cadeeyay inuu ninkan ka badbaaday afduub Addis Ababa inuu ka badbaaday Addis buu joogay oo wuxuu ka qayb galay shirkaas Addis shirkaas wuxuu ka badbaaday afduubkaasi wuxuu uga badbaadaan u malaynayaa sida inamadu la sheegayay ee warka ku helay inuu la joogay waqtiga la isku dayay in la afduubay inuu la joogay rag sirdoonka Ethiopia ayuu la joogay ka tirsan marka raggii afduubka wadi baa gartay inay raggan sirdoonka Ethiopia marka way cabsadeen wayna joogsadeen marka waxaan leenahay ninkaas cidii gaarsiin karaysa gaarsiiso islaali baan leenahay khatar baa ku jirta waxa la gaaray hadeedina qaraar baa laga qaatay Haramuus in lagu dilo hadeed waa waxa laga tashanaya waa dilmadaadii kaala iyo telefoonkan iyo waxana maqlina waa lagu dilayaa baan leenahay saaxiibo sidii Maxamed geel arab oo kale yaa lagu wadaa afduubka la doonayna lagu sameeyo iyo hadeed dadna qaraar la doonayna lagu soo afduubo islaali baan leenahay ninkaas sida u baxsan karaysid oo baxsan naftaada u baxsan karaysid aad iyo aad baad mahadsantahay xasan waxa weeyaan kale barnaamijkii toos Djibouti toos iyo xasan daaliye dadka la daawanaya baraha bulshada caawa nagala socdo toos Facebooka gadaal ka daawan doona YouTube-ka waxa leenahay aad baa u mahadsantiin sawirqaadaha sawirada qaadaya codadkana waxa leenahay shaqaalaha ka howlgala Djibouti toos iyo kana waxa leenahay aad baa u mahadsantiin inta la daawanaysa iyo inta la daawadana waa mahadsantiin dadka bukada Allah caafiya leenahay inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo xasan maxaa ku soo gabagabaysaa barnaamijka kulliba waxa taan qoraaya oo dadkii ummadda reer Djibouti ay sugto oo waxay leeyahay xasan bariyaan uu naga gaabiyay rajadii iyo wixii aan sugaynay ma dib u dhacday bis waxba noo soo ifaya oo noo soo socda way dadkii reer Djibouti waxay ku leeyihiin waan daalanay xasano ma waxa sameynaa
بدنا نسكو قرنا أو وارس وحن خلالي يو بكرة نحنا بسرعة سودان. waxa weeyaan dadka waxaan leenahay reer Djibouti waa dhowda rajadu wad arkaysiin Ismaaciil mar waxay tamay hadeed hadduu mar halka gaaray waxa arkaysiin ka xataagan yahay meel ka baxalayahay in naf buu ka dayay ogaaskan yar wadwato oo meesha ugu tagay dir laba ugu diraa fartay ilmaadaradi uu naf ka dayaya markaas waxba ka waa ninkan hadda gidaar buu ku xidhay anaga aan leeyahay waadiga arkay wuxuu qaabilaa in yaroo xisaabta mathematiga ka dhiganayay Mareykanka loo keenay qaabilay mid faylon xildhibaan kan noqday oo doorasho ku soo baxay iyo qaabilay wuxuu qaabilay gabadh wariye bay ka tahay la yiri iyo igu yeeray hadana Mareykanka wariye ka tahay la yiri buu qaabilay de wax la sheekaysto leeyahay madaxweynayaal qaabilay cid la sheekaystay gidaar baa lagu xidhay magaran oo mididii baa loo soo lisanaya isku geesba sidii neefka meel lagu xidho mididii baa loo soo lisanaya marka inta uu maararow ka dhigtaa markaas waxa weeyaan waxaan leenahay dadka Djibouti iska adkaystaan yar oo dhowda rajada aad baad u mahadsantahay Xasan waa kaaga mahadcelinayaa waxaan leeyahay Djibouti toos iyo Xasan Daaliye inta caawa nagu xidheed barnaamijka tooska u daawanaysan waxaan leenahay waa mahadsantiin waxaan ku soo gabagabanayaa waxaan leeyahay ilaahay ummadda reer Djibouti dhibta ay ku jiraan lubna khaasatan waxaan aad fariin ugu dirayaa u marinayaa Djibouti toos iyo Xasan Daaliye dadka jeelka dhexe ee gabood lagu hayo waqtiyada ma aragtay aad ogtahay maanta waa jiilan waqtiguna aad u dibleeyahay taasi jeelka ku jiran waxaa leeyahay dhammaantood waxaa leeyahay inta ku wada jirta cid kasta oo halka ku jirta ilaahay ka soo furtaan leenahay weliba ugu horeeyo Fuad Yusuf Ali oo piloot ah oo reer Djibouti oo ma aragtay ummadii lagu faari lahaa ee dalka u shaqeyn lahayd ayuu halka doonaya inuu ku dilo oo ilaa intuu halka jeelka ku dhimanayo halkaas ku jiraya waayo dadka bilaadanka reer Djibouti qofka ma kala dhibayo in loo kaco in qofka la badbaadiyo ciduu doona ha noqdo yahay laakiin ummadda reer Djibouti buu arkay inay ma aragtay maankoogii iyo ma aragtay garaadkoogii iyo cabsidii uu geliyay daraadeed ayuu in Umar dadka u laaya uu bartay reer Djibouti inuu 4 cisho iyo 7 cisho ay qaliyaan kadibna qofkii uu dilo sidaa lagu dhaafo imse qofkuu dilay oo sidaa lagu dhaafay aad buu farbantay Xasan waa kaaga mahadcelinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh labada geesood murtida la isku gacansayra حتى تلقوا رعنتوي كتدو حاجة قرويدو لبدك صوت مرتدى لا يسكوك عن سيدو كرمقات أباركودينا يتلو كيستاني إساقاك الكيلو دبكي سيكو هادينا قدبتي يعلادا حنكا قلا يلوديني كرمقات أباركودينا يتلو كيستاني إساقاك الكيلو دبكي سيكو هادينا قدبتي يعلادا حنكا قلا يلوديني ومدينا ننكا كلا كوريكا بيان لوديني البحوضة ننكا كادي جريكا بيان لوديني وما يسيقا ننكا نابو حياكا بيان لوديني ومدينا ننكا كلا كوريكا بيان لوديني البحوضة ننكا كادي جريكا بيان لوديني وما يسيقا ننكا نابو حياكا بيان لوديني كاجادا ننكا ناكو ديلين وليكا سندري hooyada ninka garifayay gabayaan loo daynin gaajada ninka nagu dilay weliga simbeerin hooyada ninka garifayay gabayaan loo daynin gacalkani
iswada gowracays ku garaabaynin geerida ragga doorbide kumuxuu wada leefay yay galbane ninka kala gure gabaya loo daynin gacalkan iswada gowracays ku garaabaynin geerida ragga doorbide kumuxuu wada leefay yay galbane ninka kala gure gabaya loo daynin gayigeenu waagu dageen gooni isku taagnay gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay dhurwaagii gawsa xasuulistee boqnaha wada gooyay shawaynta ninka geeri baday sowla garan maayo shacabka inuu gabi ka lulay sowla garan maayo gayigeena waagu dageen gooni isku taagnay gogasha wada fiidsaneen garab iswada siinay dhurwaagii gawsa xasuulistee boqnaha wada gooyay shawaynta ninka geeri baday sowla garan maayo shacabka inuu gabi ka lulay sowla garan maayo marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyay guri walba geesiyo gobana laga dooxay xalaqii gashiga daaqaye gocantadii keenay dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay gayiga xoolaaduu ku furay sowla garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridii sowla garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridii sowla garan maayo marka gabi indheer garatadii jeel laysugu geeyay guri walba geesiyo gobana laga dooxay xalaqii gashiga daaqaye gocantadii keenay dadkiisii kala gaasire gacal isweydaartay gayiga xoolaaduu ku furay sowla garan maayo inuu gablanka dhigay gaaridii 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 sowla garan maayo